geedkii godobta laga galay ama astaantii qeyradhaanta deegaanka ayay galaafteen. Waa qoraal uu qoray Cabdishakuur Maxamed Muuse oo loo yaqaano Cabdishakuur Heer Sare. Waxa uu ku bilaabayaa: waxay dhagax ku dilan saaxiib aan islahaa mar uun booqasho ugu tag, gunta ayay ka gooyeen astaan qalbigayga ku dhex taallay, ilaa maalintii aan bartay wuxuu ahaa bartilmaameed aanan ka daali jirin. Ismaan lahayn sidan foosha xun ayaa loo dili doonaa, oo waxaan u haystay in dadka la nooli iiga damqasho badan yihiin, ilayn waxa ku jira qaar aan agtooda qiimo iyo qaayatoona kulahayn. Waxaan islahaa markii gefka loola tegay, waa laga xalmarin doonaa, oo kuwii meesha ugu tegay ee ku xadgudbay tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Balse isagii ayay galaafteen. Wax walba waxay iga xanuun badan sidii dhibaatada, sidii dhadhaabta laysula dul taagay ee aad moodaysay in cadow halis ah dilayeen. Haba dilaane waxayna xanuun iyo gabood falba ahayd muuqaalkii jeesjeeska ahaa ee laga duubay markii falka xamaqnimada ah la fulinayay. Markii aan muuqaalka arkay, waan u qaadan waayay, anigoo naxsan ayaan gujiyey si aan u eego waxa ku saabsan yahay. Haba gujin lahayda. Markii uu dhagax isla kala jiiday ee uu ku dhuftay ayaan hinqaday, oo aan ismooday in uu igu dhacay. Aniga oo ama kaagsan oo ka yaaban falkan cadowtinimada ah ayaan raadiyey in aan la xidhiidho dad ila dareen ah si aan ula qaybsado xaaladda dhiilada leh. Saaxiibkan aan weynay waxa uu ahaa astaantii buurta daalo, waxa uu ahaa geed sida uu baxay, halka uu ka baxay, iyo nooc uu yahayba ay cibro ku duugan tahay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mooli, oo waxa uu ka mid yahay dhirta sii dabar go'aysa ee ku yaalla Soomaaliland. Waa geed faa'iido u lahaan jiray ama faa'iidaba leh, hase yeeshee dadkii hore, oo waxa uu leeyahay xabag la manafaacsado. Waxa kale oo laga samaysan jiray agab guryaha la dhigto, hadda ku dheeran waayo sida loo adeegsan jiray, ee waxay abaartaydu tahay sidii uu geedku caanka u noqday, isla markaana uu saameynta u yeeshay. Geedkan waxaan bartay xilli aan filayo inay ahayd 2010-kii, markaas oo uu soo baxay buug la oran jiray Qeyradhaan Deegaan, oo uu qoray Axmed Ibraahin Cawaale, deegaan jire aqoon durugsan u leh deegaanka. Sawir uu sheegay inuu geedkan la gooye ka soo qaaday 2009-kii ayuu buugga jildigiisa hore ku dhejiyey. Maalintii aan arkayba waxay iga yaabisay siduu geedkaasi u baxay iyo halka uu ka baxay. Amarka Ilaahay iniintii uu geedkaasi ka soo baxay waxay ka soo dhex mudhay dhadhaab isa saaran iyo gidaar dhagxaan ah. Haadaan la moodo derbi la dhisay ayuu ku yaallay. Sida muuqatay marka uu geedku soo baxay ee uu miisaan yeeshay, ayaa jiridiisu may adkayne way leecday, oo wuu go'i lahaaye waxa sii deyn waayay xididada, waana sababta uu geedku dhiicada u lahaa. Halkaas ayuu wax kasta oo dhib u geysan lahaa kaga badbaaday Ilaahay amarkii. Derbiga uu ka laalaaday ilaa dhulka la gaaray qiyaas ahaan waa 200 mitir ayaa ka hooseeya, xagga sarena waxa uu jiraa ilaa 3 mitir. Markii ay dad badan arkeen sawirka laga soo qaaday ayuu caan noqday, oo wuxuu ku biiray astaamaha buurta Daalo iyo gobolka Sanaagba. Waxaa ka mid ahaan jiray waxyaabaha lasoo daawado marka dalxiiska loo tago Daalo. Anigu marna nasiib umaan helin in aan booqdo, inkasta oo aan tegay meelo ka mid ah gobolka Sanaag oo ceerigaaba ku jirto. Haddana waxa aan ka fikirayay in aan mar uun indhaha soo saaro oo aan waqti la soo qaato. Axmed Ibraahin Cawaale waxa uu ii sheegay in wixii uu geedku ka qaylinayay oo ah baabiinta deegaanka iyo daburgeynta dhirta in isaga lagu fuliyey. Jarkii uu duurjoogta iyo xoolahaba kaga badbaaday ay dadku ugu tegeen, oo halkii laga xaalmarin lahaa xasaradii loola tegay ayaa isagii xawda la dhaafiyey. Inuu soo bixi doono mooyi
haddiise uu dib u soo baxo oo halkii ay jiridiisu ka go'day uu ka soo biriiqo ama geed cusubi ka soo ama geed cusubi ka soo baxo in sidiisu uu noqon doono ilaah ayaa og, laakiin sannado badan ayay ku qaadanaysaa inuu adkaado. Waxaase intaaba ka horreysa inuu marka hore xabagtiisa isku dhaawac tiro si uu uga soo kabto nabardigaan. Bishii July ee sanadkan 2020 ayay ahayd markii ay mooligan dhallinyaro kibir ula tegeen iyaga intay naftooda halis geliyeen geedka haadaanta ka laalaada isku soo dul sawiray. Markii uu sawirkaasi soo shaacbaxay ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey. Waxaa dadka taabatay dhallinyarada naftooda khatarta ku biimaysay, isla markaana sawirka geedka lagu soo galay uu dhib horseedi doono. Dad kala duwan ayaa geedka u arkay inuu halis yahay, nafo badanna uu galaafan doono haddii aan tallaabo laga qaadin. Kuwo kale waxayna u muuqatay in geedka iyo dadka la kala badbaadiyo oo laga gaashaanto waxyeelo kasta oo iman karta. Dadka dadaalka dambe waday waxaa ku jira Axmed Ibraahin Cawaale oo markuu sawirka arkayba olole galay, isaga oo ii sheegay in uu diyaar la ahaa wixii kharash ku baxaya in diir lagu xidho halka geedka laga galo si aanay cid dambe ugu dhowaan ama aanay u fuulin. Hindisahana wuxuu la socodsiiyey wasiirka wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland Shukri Bandare. Tallaabada fiican ee uu ku dhaqaaqi lahaa Axmed waxaa ka soo hormaray go'aan ay gaareen dhankii kale ee geedka cadowga uu arkayay. Waxay guddoonsadeen in geedka dhagax lagu dilo, waxaana go'aanka khaarijinta ah fuliyey askar ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland. Marka la soo ururiyo, waxaa geedkan muhiimka ah loo galaaftay nafta dadka ayuu halis ku yahay. Waxaase meesha ka muuqata inaan si cilmiyeysan iyo sida caqliga saxda ahi sheegayo aan hawsha loo fulin, laakiin loo fuliyey si degdeg iyo caadifada ku jirto. Waa run oo dadka ayaa ka muhiimsan geedka, balse halka lagu joogsan maayo ee waxaa ahayd in si deggan oo aqoon, mas-uuliyad iyo turaale ku dhisan in xalka loo raadiyo. Fursadba lama siin inay xaaladda ka harinsadaan guurtida dadka iyo tadhiirtuba. Haddii ay labada dhinac ishor fadhiisan lahaayeen, waxay soo saari lahaayeen go'aan lagu wada farxo, mayse dhicin oo iyadoon wax gar ah la dhageysan. La baarin gafka dhacay ayaa koox isxilqaantay, waxay guddoonsaday in geedka la gooyo, halka inamadii yaryaraa ee geedka dembiga ka galay aanay cidiba la xisaabtamin. Waxaan se filayaa markii ay arkeen sida looga falceliyey ee looga naxay falkii foosha xumaa ee ay ku kaceen ee sababta u noqday in mooliga astaanta ahi meesha ka baxo inay ka qoomin doonaan, isla markaana ay raalgelin bixin doonaan. Askartii geedka dishay waxaa looga fadhiyaa inay magtii geedka bixiyaan, ama taliskooda hala kaashadaan, ama iyaguba haysku tashadaan. Inkasta oo aan la garanayn magta geedku intay noqonayso, haddana waa in ay bixiyaan oo ay la kaashadaan guurtida dhirta, sida wasaaradda deegaanka iyo deegaan jirayaasha madaxa bannaanba. Waana in ay magta ku wareejiyaan wasaaradda deegaanka. Sidoo kale waa inay beeraan geed cusub oo mooli ah oo ay ku beeraan meel u dhow halkii ay geedka ka gooyeen. Ugu dambeyn, hore ayaynu deegaankeenna u waxyeelaynay, caqligu ha shaqeeyo, aqoonta iyo lixjacyada deegaanka kor ha loo qaado, sida aynu ugu helannahay teenna gaarka ah, aynu ta guudna muhiimad gaar ah siinno, sidaan xoolaheenna iyo hantideennaba ugu damqanno, aynu deegaanka iyo duurjoogta ugu damqanno, ciddii dhib iyo hagardaamo ku haysana meel ha looga soo wada jeedo, mas-uuliyadda iyo sharcigana ha la dhowro oo yaan jaantaar rogan iyo kaalin qaadasho la'aan wax loo qaban. Halkaas ayuu ku gebagabeeyey Cabdishakuur heer sare qoraalkiisii. Waan idin salaamayaa.